degmada kala beelo 30 kilometir kaga beegan dhinaca koonfureed ee magaalada Laascanood ayaa waxaa ka dhacay iskahorimaad sababay dhimashada afar ruux oo isugu jira shacab iyo askar waxaana la sheegayaa inay ka bilaabatay iskahorimaadkaasi kadib markii ciidamada militarygu ay isku dayeen inay xidhaan nin ganacsada oo deegaankaasi ku sugnaa xaaladda amniga ee magaaladaasi ayaa ilaa shalay qasnayd waxaana lagu soo warramayaa inay maanta ka dhaceen mudaharaado walow aanay khasaare la soo sheegin dhinacooda maamulka gobolka iyo laamaha amaanka ayaa ka hawlgalay siday u soo afjay lahaayeen xaaladdaasi ka taagan deegaanka kalabayd magaalada laascanood ayaa waxaa dhowaanahan laga dareemayay saameynta colaadda labada beelood ee koonfurta gobolka sool inkastoo oo ciidamada booliisku aad uga shaqeeyeen amaanka magaalada ayaa haddana saameynta colaaddaasi sababtay in dilal iyo dhaawacyo soo gaadhaan dad shacab ah kuwaasoo loo aanaynayo colaadda koonfurta gobolka sool amaanka magaalada ayaa degan walow ay jiraan cabsi ay sababtay colaaddaasi balse waxaa dhankooda door muhiima ka qaatay shacabka culimaadiinka dhallinyarta iyo waxgaradka magaalada laascanood iyo sidoo kale ciidamada booliska oo iyagu dhankooda adkeeyey sidoo kale kulan ay ku yeesheen magaalada laascanood culimaadiinku ayay ugu baaqeen labadaasi beelood ee koonfurta gobolka sool inay joojiyaan colaaddaasi waxayna ugu baaqeen in la soo afjaro colaaddaasi muddada dheer soo jiitamaysay balan walaa tacaawan calaa ismi cudwaama ilayn waxa wanaagsan isu kaalmaysta ee waa xunnaa meelba soo jeesta waxa weeye waxaan leenahay hadda hawshu meel fiican bay maraysaa dadku waa ka daalay nabadda hadda loo soo jeeda isku dalaacina u baahan tahay raggiina dibadda joog aad baan idinku codsanayna inaan ala shaqaysaan oo nagu kaalmaysaan khayrka ilaahayna subxaana watacaala jarbuudi ka siinaya aba gaaladii waxay cafiraysaa daynaysa waxbada daysa qofkii muslimka inay disho inagu waxaanu xeerin lahaanaa xilliga adag duruufaha jira dhib badan baa dhacday waxaanu leenahay ilaahay subxaana watacaala halaga boqo ha loo soo noqdo wacyi way loo soo noqdo dhalinyarda waxbada dhigto qurba joogay waxaanu idin leenahay ilaahay ka boqo oo waxaa la yidhaahdo lacag waraabaha joojiya maanta kali waxba tarimayso waxaan labada beelood u sheegaynaa oo ugu baaqaynaa in ay ka hortagaan waxa la wixii dhibaatada keenaya nabadda iyo dib u heshiisiinta culimmada iyo odayaashu dib u bilaabeen hadda bilaabatay inay taageeraan waxa la wixii fidno wadayaala waxa la wixii dhibaato wada waa la isyaqaanaa iyagana waxa la intii dhibka wadana ilaahay ka baqaan oo toobad keenaan ha joojiya waxaan adduun iyo aakhira midna faa'iido kuma jirto oo u bedeshaan qowlkiina baa nabadeed oo labadaa beeladood ku taageertaan laakiin joojiya wixii kale ee dadku lama odhan karo qurbajoogta qudhadeed waa wada qaldan tahay wax magaratadu ku hadlayso joojiyaanu leenahay ummadda kale ee deegaanadan u dhalatay waxaanu leenahay war hawshaa nabadgelyadeeda dhinaca wanaagsan iska taagan waxaan codsanayna oo dadka shacabka ka codsanayna oo dadka dibadaha shanta qaaradood ee adduunka dadka jooga ee gobolka warixin ka codsanayna arrinta afiyaadi ba in lagu taageero oo rabshadaa lala dagaalamo ila joogo waxaan markaa baaqan ahaa laba darale aan u dirayaa in qof waliba tareenka nabadda ee hadda socda uusan ka hadhin iyo soo dhoweyn iyo waxqabad qoladaa qurbajoogtana sida la sheegayo labadii deegaan waxaa loogu baaqay xabad joojin iyagana waxaa laga rabaa lacag joojin inay joojiyaan deesiya la dareemayo dalkii abaaraha ka jira dadkii waa caydoobay haddana xabadda waa dhacaysaa waa soconaysaa kelmada ugu weynna waxaa la dareemayaa inay cid kasta ehladeedii uga timaado sida loogu adkaynaya carabka qurbajoogta waa sidaa weeye marka waxaan idin leenahay walaalayaal idinkuna mawlid cali star tv laascanood